عشر كيني لواد إكس نكا لسنتو عشر كلاباد يوش استعمالك بلانك ووكبوك ووكبوك بلانك يا عد ورقد عاد لو شقيستو عند تبلتيس يو حيالها إكسل كوكو دياري عنو لبان حتى تبلتيس كو أمح تبلتيس كام حيالها اسكت ديارسان يسي بريدسانر سبريشيت waa spreadsheet la diyaariyay you can use waxaad u isticmaali kartaa to create a new spreadsheet inaad ku abuurti spreadsheet cusub with the same formatting and the preferred formulas kuwaas oo same ka ama isku nooc ka xagga wax hagaajin ama wax qurxinta iyo xagga formulaing with a tablet is marka ku dhex jirsi tabletisyada you don't need it ma baahnid to know inaad ogaati how sida to do u shaqeynayo ama u sameynayso the math xisaabta or even ama hatta how to write formula saad u qor lahayd qaacido these are corny already integrated into the spreadsheet waxay ku diyaarsan yihiin spreadsheet kaaga oo ay already ku yihiin. Haddaba, to use a blank workbook si aad u isticmaashi warqad cad ee Excel-ka waxayna soo furtaa Excel-kaagi. Open soo furo your Microsoft Excel. Microsoft Excel-ki soo furo. The window will appear. Daaqad ayuu ku soo bandhigi doonaa ama daaqad ayaa ku muuqan doonta. Click blank workbook. Marka waxaad ka doorataa blank workbook ماشي كوغلانتا اكسل كي ينسوك عنا يا طبعا اكسل كي ينسوك عيواكا بلانك ووك بوك وات هل كان باندورنا يا بلانك ووك بوك كوغلانتا مركا سي توس ايو يغفرم واساد صوفرن لهايد بلانك ووك بوك اما ورقات عد بنان ادو فرن لهايد to use excel tabletis waa dotkeena labaad ama qodobkeena labaad si aad u isticmaali lahayd excel tabletis kis ama xayaal excel ku diyaarsan open your spreadsheet excel ha soo furtaa excel kaaga ama spreadsheet ka saado taqaane soo furo ama soo kici select or choose your tablet ha select kareysa ama doorata tabletis yada or searching ama waxaad ku raadisaa ama ka raadisaa online tablets kuwa online ku diyaarsan then step ki hadoo kale soo furo kariye marka waa kuwan tablets ku kuwan diyaarsan ayaa la dhahaa sidoo kale haddaad online tahay halkan ay ku qoran tahay searching for online tablets ka ayaad click san doontaa markaas ku qoran doonta waa if you are online waa haddii aad online tahay halkaas uu noo joogo doonaan wixii su-aalana nagala socsiiya commentina u reeb